وحن حسين مدح بناني ذا جمهورية سومالي لان مالين تي لغو دواقاي سيدا هورو لو شاقا وحلقا قد دواقاي مغالا دا برعو وحيساكو حانا قاطاي او اي كوبر بارتاي مركي بورما ديب لوغو آساساي كو ساقال بغول سادحي ساقاشنكي وحن اوران كرا وحي لاحايد براكو دا داعادا باكا شاقاييي ديگان كالاقو ديستي باقو وحا سومالي لان داعاد dadka ka karimiyeena daacad bay runtii u hayeen waxaan halka ka soo jeedinayaa Soomaaliland ee nagu leenahay inaan cid gaar ah lahayn shacabka Soomaaliland meel kastuu joogo inaa u siman yahay laakiin xukuumadda ku dhex jirta ayaan sinay runaati laba saddex qodob baan ka hadli doonaa anigu qodob waxa weeyaan ka laga hadlayo ee doorashada qodobna waxa weeyaan habqanka iyo iskarabyaaca ka socda xukuumadda talada haysa ee wasiiradeedu ku dhaqmayaan sida wada ogsoonahay dawladda la doortay mandate bay leedahay waa shan sanadood shantii sanadood waxaa maanta u harsan shan bilood waxay ka baroor dilaacsan yihiin oo ay habeeyo maalinba la qaylinayaan oo ay amniga u hayaan waa cimrigoodii baa soo gaabtay waqtigoodii baa soo gaabtay waxay arkayaan iyagoo aan waxna qaban bulshada waxay la hor yimaadaana aanay jirin inay doorashadu ku soo fuleedahay waxay markaa ku galgalanayaan inay ummadda iyo dadka shacabka ugu sheekeeyaan cid baa nabadiina waxyeelaysa waxaan halka ka cadaynaynaa labada xisbi iyagaa ka jecel nabadda Soomaaliland inay ilaashadaan iyagaa ka jecel xukuumadda inay doorashadu nabad ugu dhacdo xukuumadda waxaa leenahay sidaa la sheegay waqtigiina waa dhammaaday ha ka xanaaqina waqtigiina baa dhammaaday waa waqtigu waa tagay doorashadii ha la qabto qodobka labaad ee ka hadlayaana waxa weeye habqanka dhex yaala waxayna ogeyn marka ay waqtigu Mareykanka tageen wasiir maxamed kaahin inuu sheegay xaflad la fadhiyey inuu sheegay inay xisbiyada waqtigoodu ay dhacayaan juun ama julaay buu yidhi adduunyada wax sharcigeeda yidhaahda ama horta ma jirto waxay ku tusaysaa kala daasanaanta xukuumadda inaan xeerarka dalka u yaala akhriyin waxaa raacday isla xafladda ayuu madaxweyne ka hadlo waxa uu sheegay inay xisbiyada waqtigooda dhacaya diisambar 26-keeda waa laba kala duwan waxaa ku tusaya inay kala socdaan waxaa haddana dhacday in shalay taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirka arrimaha guduha ay soo saareen inaan cidi xaflad qabsan karin inaan mucaaradku xafladda aanay dhigi karin arkee yaa ku dhacay baaba wiilka taliyaha waxaa isla habeennimadii dhacday in laydhi waad qabsan kartaan bimacna kelima waxa weeye kala socoshada iyagii madaxweynuhu aanay iska war haynin waxaa kaloo iyada maanta dhacday fagaaraha boor marka wasiiriina kaga hadleen inay xisbiyada ay ururo noqdeen haddana xilligan waxay haddana sheegeen oo ay qeexi kari waa inay reawdal uga fadhiyeen inay sheegaan xukuumaddoodu waxay ay qabatay inay uga sheekayaan dalka Soomaaliland markii la aasaastay halkay soo martay maxay tartay maanta halkay taagata xukuumadda ka tirsan yihiin maxay dadkan u tartay inay ka sheekayaan baa waxay hadalkii ku soo koobeen laba erey wasiirkaasi wuxuu yidhi wixii aan qabanay madaxweynaha baarlamaanka hortiisa kaga sheekeeyey waa nusqaan waa nasiib darro wasiir sheegi kari waaye ummadda hor fadhida u sheegi kari waaye war waxaa iyo waxaa iyo waxaa baan qabanay annagaa sheegana waxay qabteen hal qodob oo ahaa ka yaqaanay inay maskaxdooda ku jiray oo ahaa xukun ciidan jacaylka wax la yidhaahdo waxa la yidhaaha shaqo qara bay sameeyeen oo ardaydii iyo dhalinyartii bay ka dhigeen ciidan shaqo qara wax la yidhaaha ay sameeyeen waxaan taa ahayn inay horta qabteen ma jirto qodobka kale uu sheegayna waxa weeye inuu leeyahay waa ururo xisbigeena urur buu ku noqday niman baa maalin dhaweyd hadlaya lahaa boorama labaa loo baahan yahay niman baa lahaa nabadda carqaladeynayo warwar nabadda lama carqaladeynayo waxaa laguu sheegayaa inaad wasiirre inaad xeerka iyo shuruucda dalka yaalo aad akhridaan bay ahaydeen inay waqtigiini dhammaaday inay shan bilood idii haday inaydaan ku marmarsoon karin nabad nabaddana waxaa waxyeelaya ka xeerarka iyo dastuurka dalka u yaala dhaafsane ka doonaya in xeerarkii lagu dhaqmaa nabadda waxa ma yeelayo been baad ummadda u sheegaysaa maanu leenahay waxaa kaloo iyaduna runtii halkaa ka muuqataa kala daasanaantaasi in ciidanku markuu dagaal galo markaa uu jabo qorigu laalaadiya qofo dhan ku doonu u dhaqaaqaa xukuumaddii kulmiya way jabtay
وحكو كان يكال هذا لك يكال صعود كان آديات بانروت يوقعون هاي وحلنا جروسة تقول دردينا حسبي هذا لبده حسبي وحيو تاجيهين إن السومالي ترتاك هذا ولا العليا قلبك وقلت بيك سوق بجبر وحوين وحو حسبي قوتنا كوبا هاي إن معلم معلم كم ده هذه الشرع اللي قصوا نقوى هي سيرك الافو في تونو سيرك الافو في يا ما هم تقال لكن وامين مظاهرات أو لغو بدل يحكم كودن تيجوا الشرع استعمال ترين يريد الشرع استعمال ترين ما أنت ويهور يا لا يعني الله حمارين رأى الله وحلاه شعب قال كشوق وحلاه سيرك عسي هذه نما كاس الشرع اللي قصوا نقوى ميوايان أو حيرش الدل كوي على احترام ميوايان والله قد واقع يا وارن ديار كرونا إنك أنت لو قلت تاين إن سكبة دل حكومة هذا الشوكتا إنك أنت لو قلت تاين إن كل مياها درسوا عيك على قطب فكوش شقينا يا إن البدل إنك أنت لو قلت تا باهين أو قوين إسمه لا ترى أو ضرب أو قوة حكومة عصب أو عدالة كشخصية سنان عيد مبارك مناسبة عيد أوجد كفرحي وعيد سي إلك كقرابة هذا يا أصحاب هذا أديكون ميل للتين سياد حق العيد كو قدر تهب العقل لآنا أديك سكورك خدمة لآن تأي عيد 2022 عيد مبارك اي موبيل أبك شركة دهب شيل دهب شيل هول فضيديها جمالية دين هذل هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن $7 او كليا كدرسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان